subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka kulmiye saaki kuwada ugu dooroon waxa ka mid ah dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo milishiyada kooxda al-shabaab oo haatan ka socda deegaanka qaycad ee koonfurta gobolka mudug maamulka jubbaland oo ka soo horjeestay qodobada ka soo baxay shirka golaha wada tashiga qaran sirdoonada Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka milishiyada al-shabaab iyo ilaalinta amniga qaranka labada wadan sida colaadeed oo wali ka taagan magaalada Luuq xilli halkaasii ay ku dhinteen maalintii shalayd in ka badan 15 qof. Hoggaanka laamaha amniga Kenya oo mar kale war ka soo saaray baaritaanada dilkii arxanka darnaa ee dhawaan Kenya lagu geystay hooyo Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda. Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland ee ku matala dawladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu eedeeyay inuu ka shaqeynayo kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo jahawareerka doorashooyinka. Qoysas Soomaaliyeed oo sheegay in dhulboob xoogan ay ku hayaan shirkado iyo ganacsato ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Baraadka dibaddana waxa ugu dooroon 95 qof oo ku dhintay daadad ku dhuftay Isbain. Saaxib aabaha kula hadlaya wiilkaygiiow hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese anadi kugu daree waa isbitaalka kaliya ee ku guuleystay shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega waa suuxnimo qamisa taariikhdan ay ku beegantay 31 bisha 10aad 2024ka qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxa la diyaaray wariyaha Cabdi Salaan Xaji Axmed mahadsanid farxaan dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa hadda ka socda deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug waxaan arintaasi ka wareysanay Xasan Axmed Maxamed sumtahay ayro ka tirsan ku xogta dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo dhowrka maamada la soo dhaafay gulf dagaalka waday deegaanka tirsan koobta gobolka Mudug ayaa saaka waa barri hore waxa war ay ku qaadeen dhowr fulisayn oo kooxaha xisbada ay ku lahayeen meel kala duwan oo gobolka Mudug ka tirsan gaar ahaan meel aan sidoo kale fogaayeen ee deegaanka la yiraahdo Qaycad oo gobolka Mudug ka tirsan iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo Badweyne ee gobolka tirsan saraakiisha gobolnimada hoggaanka waxa warbaahinta xaqiijiyeen in mar qura saaka isin wada ay kula wareegeen fariisimihii koonfurta iyo sidoo kale bariga magaalada Qaycad ku yaalay kadibna ay xaqiijiyeen amaanka degmada laakiin markay oo gurdhuga ay warar ku soo qadeen kooxdi waxana hadda dagaal culus ka socda meel ka mid ah fariisimihii cadaw ku laha deegaanka waxana hadda ciidanka xawga dalka ku deegaanka ay xabad ay asoo baxay ka socotaa gudaha deegaanka la qeyad ee gobolka Mudug waxa la sheegay in qasaarad badan dagaalkaas uu kooxdu ka soo gaaray isla markaasna hadda ciidamada deegaanka iyo kuwa xogta dalka horumar dagaal oo ka weyn ay ka sameeyeen dagaal ka socda gudaha deegaanka qeyad ee gobolka Mudug dhinaca kale ciidamada la wareegay meel aan sidaas ugu qabeyn magaalada Badweyne gobolka Mudug ayaa la sheegay inay soo saareen miinay badan oo kooxda ku astaa jidka isku xira qeyad ee Badweyne waxana ciidamada hadda ku shaqeeyeen gudaha u galaan magaalada Badweyne gobolka Mudug ilaa hadda si kaba lama oo khasaaraha guud dagaalkaas ka dhashay laakiin saraakiisha gobolnimada ciidanka xoogga dalka ku deegaanka waxa xaqiijiyeen in horumar dagaal oo xoog leh ay ka sameeyeen dagaalka socda isla markaasna ay ciidamada ku sii shaqeeyaan goobaha fariisanka ahaa kooxda sidoo kalena ay xaqiijiyeen qayb badan oo ka mid ah jidka isku xira Badweyne iyo Qaycad oo miino ay ka soo saareen suurtagal ma tahay saacadaha soo aadanay gudaha u galaan magaalada Badweyne gobolka Mudug ayna wasi gudbaan goobaha kale ee markaas fariisinka waa kooxaha argagixisada ay ka dagaalamay gobolka Mudug gaar ahaan Qaycad oo xilligan xabada uu soo ka socdo in Xasan uu ku hay sheegayaan in milishiyada kooxda Al-Shabaab saaki ay horti weerar ay ku qaadeen deegaanka Qaycad oo muddooyinkii dambe ay ku sugnayeen in ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka hoos garabsanaya marka aad fiirisid khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo waxay ku sheegeen saraakiisha ciidamada dawladda ee halkaasii ku sugan dagaalka hadda xoogiisa xagu ka socda saraakiisha ciidanka iyo kuwa xoogga dalka ku deegaanka waxay si wada jir u xaqiijiyeen in horumar dagaal oo xoog leh laga sameeyay dagaalka ayaga iyo kooxda ku dhex maraya gudaha magaalada
iyo sidoo kale falisiin markaasi lagu weeraray oo ay ku lahaayeen jidka isku xira deegaanka ee xaalxaal iyo qayacad waxaana la sheegay in ciidamadu ku shaqeeyaan falisiinkaas oo hadda kooxda sii carareyso waxaa la sheegay in ciidamadu aysan jirin wax khasaare ah oo markaas soo gaaray laakiin ay jab xoogan ay gaarsiiyeen kooxda sidoo kalena agabyo laga furtay jirto saacadahaas oo aadana ay si guud kooxdan uga bixin doonaan khasaaraha kooxda kasoo gaaray weerarkaas lagu qaaday saakay markaas looga saaray falisiin ay ku lahaayeen meelo kala duwan oo gobolka mudugan gaar ahaan qeexad iyo xaalxaalka falisiin inta u dhexeeya ku lahaayeen iyo sidoo kale jidkaasi miningal ka soo saaray oo rabeen ku dhibaateen dadka shacabka adeegsanaya iyo ciidanka xoogga dalka ee hawlgalka wadanta u dhexeysa qeexad iyo sidoo kale deegaanka baadweyne ee isla gobolka mudug. Sirdoonada Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo ilaalinta amniga qaran ee labada wadan. Agaasimaha hay'adda sirdoonka Mareykanka ee loo yaqaano CIA ayaa kulan gaar ah la qaatay agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambarulshe. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayay labada agaasime isaga wareysteen dagaalka Al-Shabaab iyo ilaalinta amniga qaranka ee labada dal. William Tay agaasimaha sirdoonka Mareykanka ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud inkastoo aan la shaacin qodobada ay ka wada hadleen Mareykanka ayaa sheegay in wadamada geeska Afrika uu iskaashi difaac kala sameyn doono sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab iyo ururada kale ee ka dagaalama bariga Afrika agaasimaha sirdoonka Mareykanka William Tay ayaa horaantii bishii Janaayo ee sanadkan 2024 sidan oo kale Muqdisho yimid xilliga uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad booqashadii uu xilligaasi agaasimaha sirdoonka Mareykanka uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa dhalisay in cunaqabatayn la saaro shakhsiyaad uu Mareykanku u arkayay inay yihiin halis amni oo ka jirta gudaha Soomaaliya Mareykanka ayaa hadda sii xoojinaya xiriirkaaska iyo xiriirka uu la leeyahay wadamada dhaca bariga Afrika si gaar ah Soomaaliya kulankan ay wada yeesheen labada agaasime ayaa ku soo aadaya xilli wadamada reer galbeedka ay aad uga walaacsan yihiin weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xiisadda u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya sidan oo kale madaxa hay'adda sirdoonka Britain ee loo yaqaan MI6 Richard Moore ayaa booqday toddobaadkii hore magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi. Markana maamulka Jubaland ayaa warka soo saaray qodobadii ka soo baxay shirka madasha wadashiga qaran. Sidoo kale waxa ay Jubaland mucaaraday arrinka madasha wadashiga qaran. Hadaba wararkii ugu dambeeyay waxa isha soo mariyay war soo saaraha Nasaka iyo Farxaan Maxamed Xuseen. Farxaan in Cabdisalaan oo waamaysantahay in wararka ka imaanaya madaxtooyada Jubaland ayaa waxa ay sheegayaan in saqdi dhexe ee xalay ama goor dhuba ay soo saareen warmuteedku aadan ama qoraalku aadan shirki golaha wadashiga qaran oo ay kaga hor imaanayaan. Jubaland waxa ay sheegtay in dhowr mar ay shirka golaha wadashiga qaran ka qayb gashay iyada oo markaasi laga wada hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada qof iyo codka loo qaban lahaa. Hase yeeshee Jubaland waxa ay sheegtay in intaasii dhanba aysan suurtagalin, haatana ay diyaar u tahay in Jubaland ay markaasi qabsato doorasho madax banaan. Jubaland waxa ay sheegtay Cabdisalaan oo in madaxda dawladda aysan ka go'aneyn in dalka ay ka qabto doorasho qof iyo cod, maadaama dhowr mar lagu heshiiyay shirka golaha wadashiga qaran in doorashooyinka dalka la qabto si heshiis aysan waxba ka soo kordhin. Iyada oo markii ugu dambeysay Jubaland waxa ay sheegtay in shirka golaha wadashiga qaran oo markaasi kii hadda u dambeeyay madaxweynaha Jubaland uu ka baxay, waxa ay Jubaland qoraalkeeda ku sheegtay in shirkaasi ay keentay arrimo badan oo dood dhaliyay oo ay ka mid yihiin in miiska wadahadalka la keeno madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale hoggaamiyaha maamulka SSC Qaatumo iyo in markaasi madaxda maamul goboleedyada ay qabsadaan doorashadooda. Hase yeeshee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay Jubaland waxay ku eedeysay in intaasi oo dhanba ay markaasi ay suurtagalin oo ay ka hor imaadeen, taasi oo keentay in Jubaland ay shirka iskaga baxdo. Qodobka ugu muhiimsan ee haatan ee qoraalka Jubaland ee ay soo saartay ka mid ah waxa uu yahay in Jubaland ay doonayso inay qabsato doorasho oo dhowaan bisha November ee haatanba ee fowdan ugu soo haysa ee gudaha la qaban doono, isla markaana ay diiday Jubaland muddo kororsi in dib loo dhaco iyadoo ilaalinaysa dastuurkeeda ay ku sheegtay ee qoraalkeeda. Tan iyo markii waxa la soo baxay warmurtiyeedka ee golaha wadashiga qaran ee madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ku mideysan yihiin, ayaa waxaa hal mar dhacay jahawareer siyaasadeed iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya markaasi lagu eedeeyay in ay ku tumatay dastuurka dalka. Mucaaradka dowladda ayaa hal mar qoraal iyagana soo saaray
oo u mooday inay markaas ay diyaar sanayeen waxaana markaas la sheegay in qoraaladaasi dawladda loogu digay in ay ilaaliso xasiloonida dalka waxaana markaas sidoo kale sheegay in madaxda mucaaradka dawladda ay madaxweyne Xashiiq Maxamuud ugu baaqeen in markaas uu dastuurka dalka ilaaliyo miiska wada hadalkana isku keeno dhammaan madaxda maamul goboleedyada si ay doorashooyinkooda u qabsadaan mahadsanid farxaan hoganka laamaha amniga Kenya ayaa markale warka soo saaray baaritaanada dililkii arxandarada ahaa ee dhawaan lagu geystay hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda gudaha dalka Kenya warkan waxaa soo diray maslaxa Abubakar Haaji hoganka laamaha amniga waddanka Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in guud ahaanba waddanka baaritaan xoogan uu ka socdo isla markaana ay daba taagan yihiin dadkii ka dambeeyay kiiskii lagu dilay dhawaan hooyo Soomaaliyeed iyo laba gabdhood oo ay dhashay oo si arxandarro ah loo dilay 22kii bishanna laga helay meedadkooda qayb ka mid ah xaafadaha Nairobi iyo ismaamulka Machakos Maxamed Amin oo ah madaxa DCI-da qaybta dambi baarista ee booliska Kenya ayaa warbaahinta la hadlay oo sheegay in xaaladda ay culus tahay isla markaana macluumaadyo ay wili ka aruurinayaan shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilal ka dhacay waddanka Kenya oo kiisaskoodu ay gaarayaan 97 kiis waxaana dilalkaasi qayb ka ah dilalkii arxandarrada ahaa ee loo geystay hooyo Waris Daa'ud iyo laba gabdhood oo ay dhashay arintaasi oo Soomaalida walaac aad u xoogan ku beertay Maxamed Amin madaxa DCI-da waddankan waxa uu sheegay in beegsi gaar ah oo haweenka Kenya ku nool lagu hayo aysan jirin hase ahaatee uu qirayo in dhowr kiis oo haween lagu dilay uu ka dhacay gudaha waddanka Kenya sidoo kale taliyaha booliska Kenya oo hadlay ayaa isaguna sheegay in baaritaan gaar ah ay ku hayaan sida loo dilay hooyadii Soomaaliyeed iyo gabdheeda isla markaana ay rajaynayaan in dhawaan la heli doono macluumaad dhameystiran shakhsiyaadkii hawshaas soo abaabulay waxaana uu qiray in baaritaanada hadda ay meel fiican marayaan oo macluumaadyo ku filan ay heshay dawladda si loo soo qabto shakhsiyaad la toonsan yahay in ay soo abaabuleen kiiskan dhinaca kale booliska Kenya qaybtooda dambi baarista waxay aad u baarayaan gaarigii la aaminsan yahay in falka dilka ah loogu geystay hooyadan Soomaaliyeed iyo gabdheheeda oo xaafadda Islii degnaa gaarigan qaybtiisa hore oo baaritaan ay ku sameeyeen ciidamada amniga war kooban oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in labada kuraas ee hore ee gaariga dhiig badan lagu arkay taasi oo qayb ka mid ah muujinaysa in falka dilka ah qayb ka mid ah gaariga uu ku geystay shakhsiga la raadinayo oo la aaminsan yahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay falkan booliska ayaa dhawaan waxay baahiyeen oo baraha bulshada ay ku daabaceen qoraal aad u dheer oo ay ku dalbanayaan shacabweynaha Kenya inay ka gacan siiyaan soo qabashadan in magaciisa lagu sheegay Haashim Dhaqane Maxamed oo la aaminsan yahay inuu falkan isaga soo abaabulay ahaana darawalkii waday gaarigii hooyo Waris iyo gabdheedaba looga qaaday qayb ka mid ah xaafadda Islii markii dambana war iyo wacaalba laga waayay inkastoo markii dambe meedadkooda oo si xun loola dhaqmay laga helay Nairobi iyo ismaamulka Machakos Soomaalida ayaa wili ka warsugaysa kiiskan iyo sida cadaaladda loo waafajin doono maslaxa Abubakar Haaji KNN Nairobi Xiisad colaadeed ayaa ka taagan magaalada Luuq xilli halkaasii ay ku dagaalameen laba milishu beeleed waxa markaa la diyaaraa Farxaan Maxamed Xuseen Warkaas aakii laga helayo magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in wili xiisada u dhaxeysa laba milishu beeleed ay ka taagan tahay magaaladaasi sida dadka deegaanka ay ku waramayaan dhinacyada ayaa shalay dagaal culus waxa uu ku dhaxmaray gudaha magaaladaasi iyo daafaha waxaana sidoo kale la sheegay inuu ka dhashay khasaaro isku jira dhimasho dhaawac dadka deegaanka waxay sheegeen in qasaaraha shalay ka dhashay dagaalkaasi waa mid aad u badan in ka badan 15 qof oo ay haween ku jiraan ayaa ku dhimatay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo baaqiida loo jeedinayo dhinacyadaasi ayaa waxaa markaasi soo taraya iyadoona la sheegay in muhiim ay tahay in xabad joojin rasmi ah loo sameeyo dhinacyada ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo dadka deegaanka ayaa sheegay in xiisada u dhaxeysa labada dhinac saaki laga dareemayo waxaana sidoo kale sheegay in gurmadii ay kala gaarayaan
maamulka Jubaland ayaa hore dhowr mar soo keenay dhinacyada ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo waana suurtagal weeyday in xal waara laga gaaro dagaal beeleedka ka taagan degmadaasi oo guud ahaan buu saameeyay isku socodka iyo dhaqdhaqaaqi ka jiray degmada Luuq ee gobolka Gedo dhaawacyadii qaar ee dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka ama degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa qaar kood la soo gaarsiyay magaalada Muqdisho caasimadda dalka sida ay dadka deegaanka ku waramayaan waxaana wali taagan xisadda labada dhinac markana qaar kamid ah xilibanada maamulka Puntland ee ku matala dawladda federaalka ayaa ka hadlay siyaasadda guud ee dalka warkan waxa soo diray Saciid Xasan Farax warmartiyad ay si wada jir ah u soo saareen xilibanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland iyo xilibanada golaha wakiilada ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka warmartiyadkan ayay kaga hor yimaadeen isbeddel kasta oo lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya kaasi oo ay ku sheegeen mid aan sharciga waafaqsanayn xildhibaanadan labada heer ka kooban ayaa isku raaciyeenaysan marnaba natiijo siyaasadeed iyo mid sharciba ka dhalan karin dastuur wax looga bedelay si aan heshiis lagu ahayn isla markaasina aysan qayb ka noqon doonin Puntland wax kasta oo dastuurkaasi wax looga bedelay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland oo maalmihii la soo dhaafay deegaanadan ku sugnaa iyo kuwa Puntland ayaa sidoo kale madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo qaybtooda ay ku shirayaan Muqdisho waxa ay uga digeen inay soo saaraan heshiisyo siyaasadeed oo aan loo dhannayn inkastoo shirkii madasha wada tashiga qaran oo qaar ka mid ah madaxda dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu magaalada Muqdisho uga socday la soo gabagabeeyay warmartiyadna laga soo saaray xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dawladda federaalka iyo golaha wakiilada dawladda Puntland waxay isla garteen in aanay marnaba natiijo siyaasadeed iyo mid sharci ah oo taabagal ah ka dhalan karin dastuur wax looga bedelay si aan heshiis lagu ahayn oo aan waafaqsanayn sida uu tilmaamayo cutubka 15aad ee dastuurka ku meel gaarka ah gaar ahaan qodobadiisa 132 ilaa 137 sida daraadeed waxaan cadeynaynaa in aanan qayb ka ahayn shuruuc kasta oo aan lagu dhisin heshiiskii bulsho dastuurkii ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2018 xukuumadda Puntland waxaan ku bogaadinaynaa inay wada hadal ku baaqday dhowr mar isla markaana ay diyaar u tahay wada hadal toos ah oo ay la gasho dawladda federaalka waxaana aaminsanahay in wada hadal dah furan oo loo dhan yahay iyo siyaasadooda wada ogol ah ay tahay wadada kaliya ee badbaadada u ah hanaanka dawlad dhiska dalka waxaana si darro weyn ah in dawladda federaalka ay dhegaha ka furaysatay baaqyada wada hadalka iyadoo ay mas'uuliyad dastuuri ah ka saaran tahay ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed. Afar, waxaan uga digeynaa madaxda dawladda federaalka ah inay soo saaraan heshiisyo siyaasadeed oo aan loo dhamayn baalmarsan dastuurka kuwaas oo kala dhantaalaya midnimada ummada Soomaaliyeed khatarna gelinaya jiritaanka dawladnimada Soomaaliyeed. Waxaan ku bogaadinaynaa dawladda Jubaland mowqifkeeda ku aadan qabsashada doorashooyinkooda dastuuriga ah. Waxaan si buuxda u garab taaganahay dadaalada heer federaal iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee dalka looga xoreynayo argixisada waxaana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan. Waxaan ku baaqaynaa inaan la siyaasadeyn lambar labo waxaan ku baaqaynaa inaan la siyaasadeen lana hagardaameyn dadaal kasta oo dalka looga xoreynayo argixisada isla markaana waxaan ku baaqaynaa in si buuxda loo garab istaago dadaalada dawladda Puntland ee ka dhanka ah argixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Saddex, waxaan ka walaacsanahay heshiisyada iskaashiga amniga ee iskhilaafsan oo ay dawladda federaalku la gashay dawlado kala duwan loona soo bandhigin baarlamaanka federaalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dawladda federaalka ah dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka odayaasha dhaqanka iyo culimada diinka inay qaataan kaalintooda la xiriirta xalinta khilaafaadka deminta colaadaha sokeeye iyo dib heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed lambar labo waxaan cambaareynaynaa heshiisyada dheef wadaaga ah ee shidaalka iyo khayraadka badda ee dawladda federaalku la gashay shirkado iyo dawlado kala duwan kuwaas oo aan loo marin si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah qodobadiisa 44 iyo 53 loona soo bandhigin faahfaahinta heshiisyadaas baarlamaanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Saciid Xasan Farax kayanan wararka Puntland. Wamaadsan yahay Saciid Xasan Farax. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyay inuu ka shaqeynayo kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo jahwareerinta doorashooyinka.
مدحوني يوري الصومالية محمد عبد الله فرماجو قرال وصوصة رأي كويري وحا عد إن مدحوني حسن شيخ محمد ومال اسكردقى واجبات كيسيها إلى لنتا قرنكا يدستوركا يصدوكا لودا جيركا ومدى صومالية وحانا وح أدلوغو حمادة أيو يري إن أوسيكو تلقالة أغو عانسادي إن تلادة يغو آنادة مزيريغا وبرنانكا كردقو قار كميدة دولت غوبالديدا يهرموتكا سياسة دالكا ومهيم وآهمد نمدى يهنانكا سياسة اللودن يهي هادة بغو آنادة أي سو سارين قار كميدة حبناها مداشا ودا تشيغا قرنكو وكو آن حمبارسانين عرق تيهير قران أو أديغي سامد نمدى يو ندام كهشيس كالغو يهي سيدو كلانا وحا أي هارين مرسينيين شرعيغا إيا دستورك دالكا مدحتا دورد فدرالكو مالاها أو دستوري أو يكوهر استايغي كران دورشادا مدحت نمدى دورد كوباليادا إي مدوحليتكو دول أمادي سيدا أو ديتو ورقا كسو بحا شركا مدشا واتشيغا آن لودا مين waxa uu halis gelinayaa xasiloonida iyo matalada siyaasadeed ee aasaaska u ah dawladnimada iyo doorashooyinka dalka farmaajo ayaa ugu dambeyn ugu baaqay madaxda dawlad goboleedada iyo madaxdii hore ee dalka in ay ka hortagaan waxa ugu yeeray dib u dhaca dalka ay wada dawladda federaalka ee Soomaaliya markana qoysas Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay dulboob ku hayaan shirkado iyo ganacsatada Muqdisho qaybo kamida warkan waxaa la diyaaray Ahmed Maxamed Ibrahim qoyskan oo maanta la hadlay warbaahinta kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in dhulkooda uu ku yaalo kilometir 70 ama dhanka kale loo yaqaan jilmarka ee shabeelada hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadanayaan shakhsiyaad shirkada wata kuwaasi oo doonaya in dhulkooda si sharci darro ah ay ku qaataan dhulkan ayaa waxa la sheegay in shirkadaha ay ka iibsadeen dad aan lahayn dhulkaasi isla markaana kamid ahayn dhaxaltooyada Axmed Cami kadib markii lacago ay ka qaateen shirkadahan doonayay dhulkaani dhulkaano ah dhul baaxad weyn isla markaana dhul beereed ah ayaa waxa uu ku yeeraa deegaanka jiro jilbeed oo u dhow deegaanka jilmarka ee gobolka shabeelada hoose shirkado lacag wata ayaa lagu eedeeyay in dhulkan ay si sharci darro ah ku qaateen isla markaana ay hareer mareen dhaxaltooyada Axmed Cami oo dhulkan si rasmi ah u leh taa beddelkeeda shakhsiyaad aan dhaxaltooyadan wax ku lahayn laga gatay dhulkan sida ay warbaahinta kulmiye u sheegeen qoyskan waxaan rabaa maanta in halkan uga hadlo mashaakil dhuleed oo naga haya dhulkeena oo qolooyin lacag bixiyaal aan bashirkada isku sheegaya ay boobayaan qolooyin kale tana moogta ay u boobayaan oo sheeganaya inay leeyihiin anigoo ah Maxamed Axmed Cami dhul dhaxaltooya ah oo aabahay Axmed Cami uu lahay waxay isku dayayaan qolooyin oo hoggaaminaya ninka leera Iimaan Maxamed Cali inay moogta ay la xaq bixiye ka yihiin inay qaataan kuwaas ay sheeganayaan qolo kale tood oo sheeganaya inay dhulka leeyihiin iyagoon waxba kulahaynin oo jibaal amba beer amba goof walaxay ku leeyihiin haba yaraatay aan la arkinin dadka xataa deegaanka aan kamid ahayn oo dirisna la ahaynin oo raba oo kaliya inuu damac kooda dartii inay moogta waxayna lahayn ay ku qaataan aan rabnaa inaan halkan ka cadeyno kulli anigu waxaan nahay dadka dhulkaas degan dhulkeenu waa dhul sharciyeysan oo moogtahay loo yaqaano ummada meesha degan oo gibi ahaan ay noo taqaano dhul beerada dhul dhaxaltooya ah oo moogtahay waqti dheer halkaas ku yiilay sa darteed waxaan u digaa qolada moogtahay lacag bixiyaalka ah inayna qolo aan wax lahaynin oon koonaha deganaynin oo milki ay leeyihiin iyo toona aan la arkinin inayna xoolahooda ayna moogtahay siinin oo ayna kula tacaamulinin kuwa qaa sheeganaya inay dhulka leeyihiin iyagoon waxba lahaynin inayna iyaguna xooladadow inayna si baadila ayna ku qaadanin waayo ma jiro wax moogta la iska helayo amba la iska qaadanayo adduunka ma jiriyo waxaan nahay dad nool waxooda u taagan suurtagal ayna u ahaynin dhaxalka aabahood inay moogta isaga tagaan amba nin kale qaadanayo moogta ay uga soo heeraan ayna suurtagal u ahaynin aan nahay saadarteed mana jiro qof moogta si fudud wixii suuga tagaya amba moogta isaga dhiibaya ma jiraan marka waxaan leeyahay ninka la yiraahdo Iimaan Maxamed Calina waxaan leeyahay kulley haddaad dad wax siinayso ambaad moogtahay waxa hadda dadkaad wax siinayso kulley waa dad sukayahaaga haddaad sukayahaaga wax siinayso ma ahayn in dhulkeena moogtahay inaad ugu soo daba dugaashay si toosa moogtahay inaad u siisay ehedey waxaa laga sheegaa nima waxaa laga sheegaa inta asagoo qolka waa dad wax siinaya inta uu ninkale too yimiday waxaa laga sheegaa si daqadaada xawsike sukayahan ma siisida saadarteed haddaad sukayahaaga wax siinayso dhulkeenaadoon ugu soo daba dugaalinin siisan ku leenahay
dhulka aabahay oo dhaxaltooya ah oo inta soo qarni jooga inaan nin kale u helaynin aan u taaganahay aanu rabno la milkiilanahay milkiilaha isku sheegayno dadka beelaha isku sheegaya oo Umar Cabdalla isku sheegaya Ibaan Maxamed Cali hoggaamihayo iyo qarniga oo hoggaamiyaha qabanka hoggaamihayo shirkadaha ah shirkadaha waxooda cishadaaro bulaadinka wax uu qaatan rabana duur wax ma ka helaayo anaka iskale anaka milkiidaas u taagan har iyo habeen u taagan habeenyaala u taagan goof la dhax qaada bari lagu milkiyo dhaqaad lagu milkiyo umuqasho lagu milkiyo dadabad waxa raba dhaxala badan iyo arag badan iyo joogis badan deegan badan deegan male nimankaasu waxaan leenahay hal laga fiirsado ninkii wax qaadanaya waxaan leenahay wixiisa inuu ku dadaasho wixiisa ku dadaasho Ilaah baa u dhalshay Ilaah baa u sameeyay Ilaah baa meel u keenay waxaan la lahayn laba milkiyo waxaan la heeyay wixii waalida laga helaa la milkiya iyo wixii la shaqeysto ma shaqeysan maana milkiina dhalna kuma helin beri ma dhax qaadi beri ma yeelan saas baan leenahay soo gaartay inuu iibsaday ninka la yiraahdo Imaam Maxamed Cali company uu gaaminayo kana iibsaday dad anigu hebel aan dhig karno ilmadiirtiisa oo Umar Cabdalla lagu sheegay marka Umar Cabdalla uu ka dhaxeeyo oo iib gelay inuu iibsamo maba u maleeynaay waasa war qaldan wax lagu iibsaday kan bariga wax iibsadaan wax qaldan oo iska daadacsiyay ku wax iib laga iibiyayna milki qaldan ayay iibsadeen shirkadaas haday inda madoobeyday oo wax moogeyday ha ogaato dulkaas anaga iskale anagoo ah reer cami wuxuu ku yaalaa Jirajilib sida dadka deegaanka u yaqaaniin kilometerna ah lambar 70 anaga iskale abaaynaan ugu harnay waa milkideeni dirisna lala maahan dulkaynuna sharci uu leeyahay sharci deegaan dirisan u leenahay diriskayna waa jooga sharci magaalada wana sharciyeysan reer cami Maxamuud Jilacow ay meesha loogu yeerin waxaan aha odayadu riyaanahay nabadoonadu riyaanahay ilma adeertoodiyanahay xog ogaalan kanahay hadani dhulka deegaanan kanahay si wax loo kala leeyahan helna Imaam Maxamed Cali kaambaniga oo wado oo lacagta ka gelinayo dhulyowda horta meelo hubo oo yaqaan oo dadkii lahay kala tacaamulayo inuu geliyo ayaan horta kula talinayaa ladka lacaga laga soo qaadana lacagahooda hal booliyo niri xalaal ma dhashee meel la hubo inay gashadaan aan kula talinay lacagtooda inay ka lunto dad Soomaaliyeed waaye ma doonayo afweel culad kama godayna wax kale sheega dooni maayo dhulka jiiray jilibeed ku yaalay reer cameyshe ay leeyihiin milkiyadu raho u sharciyeysan inta oo kaliya maahan dhul hore loo gadaa meesha ku yaalo qariirada nimankaan ay sheeganayaan dhul hore loo gaday dowladda Soomaaliya iyo waliba maamulka shabeelada hoose iyo waliba kan koonfur galbeed ayaa waxa laga dalbaday in arintan ay soo fargeliyaan isla markaana ay ka cadaalad sameeyaan subax wanaagsan dhigaysiin halka warkaas aad ka dhageysanaysan waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ugu yaraan 95 qof ayaa ku dhintay dadkii ugu dhimashada badnaa ee ku dhuftay Spain taariikhdan casriga ah kadib markii roob mahiigaan ay ka deeyeen gobolka bari ee Valencia ee gudaha dalka Spain maamulka Valencia ayaa sheegay in fatahaadu qaaday bumdooyin iyo dhismayaal isla markaana ay burburisay wadooyinka qaar qubarada saadaasha hawada ayaa sheegay in roob dhibicdiisu iyo biyihiisu u dhigmaan sanad uu muddo 8 saacadood ah ka daayay Valencia talaadadii la soo dhaafay taas ayaa sababtay in ay buuxdhaafaan wadooyinka waaweyn iyo dhulbeereedka gobolkaasi oo soo saara 3 meelood 2 meel qudradda limbombeelmada ee laga isticmaalo gudaha dalka Spain gudahanna dhigistayaal waxa intaasi inooga dhann warkii subax oo soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen idin aqrinaya anigoo ah Cabdisalaan Haaji Axmed inta aan warka mid la mid ah ku kulmi doono fi amaanillaah